كما جرت مواطن كان سوق قبا حج محكمة جي ما هان قان كأوجدن بيا سلقو أكو شقي ما الدولة دين يو والله سعوتان ما ركت نقاله عيد كانوا إنه كومن يو والله سعوتان لكن ده كانوا ما كومن لكن ماذا هديها شو كنت ليحد العسكري وهذا كان دور كون أو قيس بعد قان كان نمبا واحد كاه يعني ما راح كاه لكن markii aanu qiimeynay oo ragii dhagan nuglaan waayeen degmooyinka joogay waxaan idhi bal gabadh aanu dhiibna si ay gabdhihi ay uga faa'iideysato runtii waxaan rabaa ciidan police iyo shacab intii meeshan aad kooda fadhiyaan wax ku baranaysaan in aan hal yar idin dhaho in ciidanka police ka Soomaaliyeed waajibaadkiisa saxda ah ee ah ilaalinta muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiis waa intan aad hadda meeshan aad u fadhidaan aad baranaysaan waa ciidanka booliisku qaab ahaan wuxuu qayb ka yahay bulshada bulshada marka aan leeyahay ma ahaan ciidanka laga naxo wajiyadooda laga naxo ma ahaan ciidanka hubaysan ee ma aragtay difaaca qaranka asagoo gaar ahaan waajibaadka u leh waxa weeyaan waa wuxuu la falgalaa bulshada ayuu ciidanka booliisku la falgalaa wuxuu joogaa magaalada wuxuu ka hawlgalaa xaafadaha degmooyinka iyo waaxaha ayuu ka hawlgalaa dadka lala shaqeynayo ee loo shaqeynayo ee cabashooyinkooda la dhageysanayo ee markasta ciidanka booliisku uu ka shaqeeyana waa bulshada degan degmada degan wey marka dadka iskale marka ciidanka booliiska ee degmadii degan ee uu ciidanku u shaqeeyana in ay noqdaan qayb ka mid ah shaqada socota ama xalinta degmada qayb ka mid ah inay noqdaan ayaa ay tahay sida saxda ah ciidanka booliisku uu ku shaqeeyo oo qurxoon marka inaad doorateen inaad la shaqeysaan ciidanka booliiska aad caawisaan degmadiinana aad ka shaqeysaan oo waxyaabaha caqabada ku ah degmada aad ka soo jeedaan degantihiin caqabada ku ah inaad ka hortagtaan ood ku caawisaan ciidanka booliisku inay maaragtay idinka qabtaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii waxaan rabnaa inaan dhiiri gelinno dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhammaan dadka maaragtay degan degmadaas inaan tusno ciidanka booliisku inuu yahay maaragtay adeegaha xaafadda maaragtay u adeega saldhig baa ku yaala degmada laba xarimood oo dowladdu ay leedahay baa inta badan ku yaala waa degmada xarunta degmada iyo saldhigga waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey labadaa xarumood degmada loogu sameeyey in wixii maamul iyo horumarinta degmadaas loo baahan yahay in laga sameeyana degmada laga maamulo wixii amniga iyo maaragtay ka hortagga waxyaabaha lidka ku ah dadka degan degmadaasna in saldhigga lagaga hortago waxyaabaha maaragtay horumarka u baahan in lagu dhiirigeliyo dadkana saldhigga lagu qabto marka dadka degan markaas saldhiggaas ama degmadaas degan saldhigga iyo degmada loo sameeyey dadka ku nool hadday culimo tahay hadday tahay hooyooyin iyo hadday dhallinyaro yihiinba in ay fahamsan yihiin oo og yihiin oo ku xisaabtamayaan saldhiggan horta maxaa loo sameeyey ciidanka joogaana maxay ka shaqeeyaan ciidanku waxay ka shaqeeyaan inaad adigu inay ku seef gareeyaan oo wax caqabad ama dhibaato u keenaya degmadan inuusan jirin oo ay ka hortagaan hadda ka soo qaad waxyaabaha ugu yar ee booliisku uu ka shaqeeyo laba qoys oo iska soo horjeeda oo caruurtooda dirirtay caruurtii baa banooni isku soo tuurtuurtay hooyooyinkiibaa maaragtay xaafadihii bay usoo carareen hooyada ama waalidka aabe iyo hooye hadduu gaadho maaragtay cabashadaasi ay gaadho waxaa laga yaabaa inay dirba xalliyaan oo ilmihii la xanjafiyo oo la qabto laakiin ilmihii asaga ka waaweynaa ee guriga joogay ama gabdhaha ama wiilalahayo asiga ooyiya u tegaya kaalay tusbeelayan kii kusoo degay ee kusoo dilay banaankii banooniga la isku qabsanaya inta ugu yara booliisku xalliya intaasaa ka mid in la kala celiyo ilmahaas hadday nabarro iyo jaraaxo isgaarsiiyeen la kala nadaamiyo waalidkii loogu yeedho la dhaho maaragtay arrintan xalliya saldhiggana qaabka u shaqeeyo waa laga yaabaa cashirada hadda aad qaadanaysaan inuu ku jiraan inuu ku jire
كما جرت مواطن كان سوق حج محكمة جي ما هان قانك أقدام بيا سلك أكوش قاي ما كيسس كا وسلك وقفته وحنا ووح دقمة قصية وأبهان إن تي لوير وحجرت كي دقمة أما وضياشي أما علمادي أما دلنيردي دقمة وحلا دقني إلا هو حالية إذنكو نلا حالية كيس كان نلا حالية ولو كلا سيحو سلقي لو كلا سيحو إن إنا كون علنيان كون المهد عشانيان نظام كيساس لغو هبين آيو سياس لغو معسي قف وحنا واح كيساس كان عادي هين دمانا دل هين سيد دلك إيا كفسي إيا وحاسو كلا وساقنا دقمدي إن لغو شغي مركا وحاسو نن دادك الروا إنا قفتان oo ay ka caawiyaan maareeytay ciidanka ama hay'adaha amniga ay ka caawiyaan ama ciidanka booliska aan dhahay ka caawiyaan waa dadka bulshada degan degmada degan oo hadda idinka iyo kuwa saaxiibada idin la meel kasta askariga booliska ma taagno laakiin idinku xaafadii baad joogtaan meel walba baad joogtaan xiriir baad la leedihiin haddii aydan dhihin halkaas wax dambi uu ka imaan karaa jira aydan u soo sheegin booliiskii aydan hay'adii kale aydan la socodsiinin intii lagu soo dego booliisku ordi maayaan oo meesha wax ka soo qaban maayaan waana tiro yar oo dee dowladeenna iyo waad la socotaan maaragtay dhaqaalaha ciidankeennu inuu kooban yahay waad la socotaan laakiin dadkeennu ma koobno degmada hadday hesho 56 askari waxaa degan 2000 oo qoys baa degan dhowrtuna kunka qoys inay waxooda dambiga maaragtay waxyaabaha culayska ku ahaa inay ilaashadaan marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii isxilqaanka aad ku shaqaynaysaan iyo maaragtay dhiirigelinta aad kaga qayb qaadanaysaan ciidamada amniga gaar ahaan ciidanka booliiska inaad ku dhiirigelisaan in ciidanka booliisku uu dhex geli karo bulshadii shaqana uu ka dhex qaban karo aragtida iyo waxa uu rabo ciidanka booliiska dadku inay badqabkooda in looga shaqeeyana in ciidanku uu idin sheegi karo maaragtay aad hoggaankii arrimaha bulshada aad la shaqeysaan marka waxoogaa waagi dhowrtii sane ee lasoo dhaafay hoggaankan niman baa waxay ka ahaayeen madax ka ah laakiin markii aanu qiimeynay oo raggii dhega nuglaan waayeen degmooyinka joogay waxaan idhi bal gabadh aanu dhiibna si ay gabdhihii ay ugaga faa'iidaysato in maaragtay ay ragga ku soo barakacso marka shaqo fiican bay qabatay ayadana waan uga mahadcelinaynaa idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin dhiirigelin bay annaga noo tahay idinkana sharaf bay idiin tahay iyo shaqo inaad dadkiinna aad u shaqaynaysaan.